مناسبتنا ku qalin jabinayaan dufcadii 8aad ee ka baxday jaamacadda caalamiga ee Badar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday xukuumadda masuuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka waalidiin iyo waliba boqolaal iyo boqolaal kamid ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Badar ugu horeen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Badar Mubaarak ar gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Badar iyo waliba wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaana kamid kuwaas waa degree waxa kale oo qalin jabiya post graduates ba qalin jabiya qaybta project management iyo qaybta islamic background finance iyo qaybta educational management sidoo kale waxa jira qayb master's qalin jabinaya oo ay ku gaar tahay kulliyadda nidaamka garsoorka runahantii jaamacadda Badar ma hadal kale ku bay soo martay laakiin sahab waxa u dhisan tahay ahdaaf Badar oo dhisan tahay waasada qaba omida faradahay qodobka koowaad waxa weyn inay soo saarto arday qalbiga casriga qalabaysa qodobka labaad waxa weeyaan ardaydaas inay noqdaan arday akhlaaq islaamiya leh qodobka saddexaad waxa weeyaan ardaydaas inay noqdaan arday yow wax qabsan kara bulshada la wax la qaban kara waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala gobaraya ardayda inay noqdaan kuwii horumara naftooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca balyo cilmiga waxaan baratay inay ilaahay ku aqoon waxaan kaloo halkan hambalyeen inay macallimiintii wax soo bartay iyo waalidkii geestooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirro mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay hambalyo baan idin leeyahay ardayda waxay ii farxadaa inaan maanta farxadiina qayb ka ahaado aad iyo aad baan idin ku hambalyeynayaa sidaasi la mid ah macallimiintii ku tacabtay iyo waalidiintii iyo asxaabtii barbar taagnay ee kharash garaysay tacabka gelisay ayaan iyagana hambalyeynayaa ilaa alaan xukuumadeenu way ku guul daraysatay inay ardayda sanad walba 6,000 dheeraadka ee soo qalin jabisa qorshihii iyo nidaamkii ay shaqo abuur ugu samayn lahayd ee hirgeliso waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay maanta jaamacadda Badar heerarka kala duwan maanta waxa weyaan waxa halka yaalla waa hambalyo inaan idhaahno ardayda maanta qalin jabinaysa anigoo aad iyo aad ugu faraxsan kuna hambalyeynayaa juhdiga iyo dadaalka ay jaamacadda Badar ku jirto marka ardayda Badari waxay ka tarjumaysaa inuu dalkeenu u socdo horumar ilaahay baynu ugu mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay na waynu uga mahadcelinaynaa ألف ألف مبروك إلهي وحن كبري يا إنو يدين بركة يا أقوانتا وحن سيك عربوه مباليين يا عرضينا قلن شمينيس وحنو مهد علينا يا والله هو ما هسنته معالمين تلك سودة دالي عرضينا يا أه أبو طبعا عرورا للي شوغا دلكي سيهويو إنو وحبر الشدي هير خلابانا لما يستغفر حدو يبيتهي وحن آمن من حمد قياسي وخلالي معالمين شخص تبقنا runahantii ilaahay baa mahadis kale marka la wado xanaad ugu mahadcelinaya waalidkay intaa ku sugan macallimiinteedii sida fiican muddadii dheereed wax noo soo bariyay anigana aad ugu mahadcelinaa bay waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda Badar waa maxamed xuseen ibraahim SomNews TV magaalada Hargeysa